ayaga ayaan uga soo fogaanay qoysaskeenii, ayaga ayaan u soo galnay duurka, ayaga ayaan u soconnay badbaadinta dhiiggooda iyo neeftooda. Allah subxaanahu wa ta'aala ka shukr. Haddii marka dadka qaar ay ku jirto baqdin iyo shaki, waxaan rabaa inaad iska saartaan. Qaranka Soomaaliyeed waxa uu mas-uul ka yahay qaranku yaa waay. Horta qaranku yaa waay. Shacabku waay. Qaranku waa adinka. Qaranku waa adinka. Xoogga dalka Soomaaliyeed yaa waay. Waa wiilashii. Waa wiilashii. Waa kuwaad adinku dhasheen. Hooyaad u tihiin, aabbaad u tihiin, adeeraad u tihiin, habaryaraad u tihiin, ayeeyaad u tihiin, wiilashiinnu. Waxa ay u adeegayaan ee hawdka ay ugu jiraanna waa adinka. Inaysan jirin wax yar oo qalbiyadooda ku jira oo aan ka ahayn ummadda Soomaaliyeed inay ku noolaato xurriyad. Waxaan rabaa marka waxaad la socotaan guud ahaan deegaanada hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo qabtay habdhaqanka sida ay ula dhaqmeen. Waxaad la socotaan bulshada iyaga wax dhex maray. Waxaad la socotaan maamulka heer gobol iyo heer muxuu ahay dowlad goboleed iyo heer federaal. Sida muxuu ay loo garab siiyey waxaa laga soo bilaabay sabiid iyo caanoole. Maantay waxaad la socotaan sabiid iyo caanoole shalay markii la imaanayay iyo maantay qayb idin ka mida waxaa laga yaabaa inay degan yihiin oo ay ka warhayaan. Nolosha ka jirta isku mid ma taha? Ilaahay idinku dhaariye. Noloshii shalay sabiid tiilay iyo nolosha maanta taal isku mid ma taha? Waxaan rabnaa idanka Ilaahay halkaanu waa degmada Umdheegle, waa meel magac leh, waa meel mug weyn, waa meel runtii ummadda Soomaaliyeed taariikh ku leh, waa meel dhaqaale leh. Maantana dadka ku nool waad arkaysaan diifta iyo dhibaatada iyo rafaadka qabo. Taas waxaan u malaynayaa mid iska timid inaysan ahayn ee mid la baday. Ma ogolaan doono, mana aqbali doono marka dadkii baday inay sidaan noqoto. ee diida inay beerahooda tabcadaan, ee diida inay dhirta guryahooda dadka ay iska jaraan, ee diida inay wadooyin ka furtaan, ee aan la garanayn hadaf iyo ujeeddo ay leeyihiin, ee aysan jirin cid u kala saaran oo taarget gaar u ah, ee taargetkoodu yahay cid kasta ee Soomaaliya inay dhiiggeedana daadiyaan, hantideedana ay isboob ku qaataan, dib dambe inay ugu soo laabtaan ma u ogolaato. deegaanada idinku dhowna inay ka sii socdaan oo ayagana aysan ku sugnin. Aad waxaan uga xumahay weli ummad Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed, aabbayaal Soomaaliyeed oo maanta ku hoos nool weli inay jiraan. Laakiin idanka Ilaahay waqti kooban waxaan rajaynaa ayaguna inay hoostooda ka bixi doonaan. Shalay, waxyaabaha nasiib darrada waxaan halkaa ku kulannaa nin dhalinyaro ah. Waxaan tusina calanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan nira adeerkan xuuya xuur ma aqan. Ilaahay idinku dhaariya dhibaatada noocaas inay ku dhacday yaaba. Boqolaal Soomaaliyeed ayaa dhiiggooda u daadiyay. Hooyooyin Soomaaliyeed u dhintay. Aabbayaal Soomaaliyeed u dhintay. Wiilal Soomaaliyeed oo dhalinyaraha u dhintay oo naftooda u huray. Iskama imaan. Maanta marka in wiilka Soomaaliyeed aqaan waaye ma qaadan karo. Mana dhicdo. Yadanka Ilaahay. Waxaan rajaynaa markaan u soo laabtay degmada inay ku soo laaban doonto noloshii aasaasiga ahay qaranka Soomaaliyeed uu soo gaaray inta ugu horreysay. Inta ka dambaysana idanka Ilaahay wuxuu soo gaarsiin doonaa noloshii aasaasiga aheed ee salka u aheeday bulshadu inay dhaqmaan, bulshadu inay dareemaan olol. Aad baan ugu mahadcelinaa shacbiga reer Umdheegle sida ay ula shaqeeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay ula shaqeeyeen maamulka. Waxaan idin leeyahay waxaa halkan ku sugan waa wiilashii aad hooyada iyo aabbaha weheday. haddii aanan dhulka
gacha kugu dhumnaan hadii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn hadii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran soomaali kama dhalan hadii aanan dhulkaygo gacha kugu dhumnaan hadii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn hadii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran soomaali kama dhalan